sagaal iyo labaatan bisha luulyo ama julaay bisha toddobaad 2021-ka waxaa ku sugan hargeysa madaxa u olo-olaynta isguursiga jinsiga isku midka ee Botswana raggu inay isguursadaan, dumarkuna isguursadaan, ninka Botswana iyo koonfurta Afrika oo dhan u qaabilsan barnaamijkaas ayaa waxaa marti qaaday oo uu la joogaa xarunta dhaqanka Hargeysa. Kolley, maaqaan gelinka dambe maanta inuu ka tegi doono. Maalmahanba waa joogay, iyagaana soo dhaweeyey, iyagaana ku marti qaaday. Ninkii meesha xukuma markii la weydiiyey sidaan maqlayay oo culimada qaar ay ku inkireen, wuxuu yidhi annagu waa marti qaadnay laakiin wuxuu yahay isaga ah. Waxa uu yahay daaciga uu yahay waa daaci caynkee. Ninkani wuxuu u olo-olaynayaa waa maxay qoomo luuqnimo. Horeyna waxaa uga furnaa halkaa iskuul la yidhaahda Abaarso inaan intiina badan garanaysaan waa laga yaaba oo guddoomiyaha iskuulkaas waa nin Ingiriis oo caddaan ah oo la qabo balaado kala qabta. Waa laga ogyahay Hargeysa baa looga yaqaan iyo weliba Carabsiya iyo duleedka Hargeysa magaalooyin ku dhow sida Berbere iyo Sheikh Ibro. Dad badan baa ka qayliyo, dad isku mid ma aha, akhyaar baa qaylisay, culum baa qaylisay, laakiin dheg jalo looma siinayo. Maxaa dhacay? Aqoonsi baa la rabaa, dimuqraadiyaddii waa in laga rasheego. Aqoonsi baa laga rabaa Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan iyo Yuhuud. Waa in meesha u dambaysa xorriyadda la gaarsiiyaa oo caalamku una fahmaa bay yidhaahdeen waa kuwooda siyaasiyiinta ee maakirinta inaan nahay dimuqraadiyiin. Arrintan maanta marka waxay soo noolaysay saddex arrimood oo ka horreysay: kaniisad dhisan inaad ka wareysaan waa laga yaabaa, kaniisad kiristanka lagu faafiyo oo sheekh halkaa joogaaba uu sheegay xataa dad Soomaaliyo oo kiristaanimada qaatay, hadday suufiyaal hore u ahaayeen dawa gudka guura qanjo u guura aba isbedela male. Waxaa ka horreeyay iskuulkii Abaarso oo la og yahay oo la cadday weliba uu ku faanaya ninka Ingiriiska ahay inuu yahay mukhanaf, nin yacni ninnimo aan shaqo kulaan isaga waa haween yahay oo uusan darsanayn. Arday baa la geynaya meesha waxba laga baranaya, xoogaa yar baa dhowr nin ka qaylisay, culimaa ka qaylisay, wax isbedela maanaan maqal. Kaniisadii waa ku xigtaa, maxaa sii afareeya oo masiiba ood kulligii wada ogtihiin ninkii Jarmalka aan filaya Sheikh ama Burca midkood bahay gabdhaha Soomaalida inta meel u furtay ka duubi jiray waxyaabaha jinsiga ee foosaxu dhowr gabdhood aan khad ka soo dhigay, waa la carooda, waa la qabtay.